arintani maanta qarankii waxa isu yimi odayaashii salaadiintii waaweynade salaadiinta Soomaaliland ka mid ahayd raggii ugu qarada weynaa. Waxaa halkaa isugu keenay waa siday u diiqday ama ay uga xun yihiin iyo inay dadka waxay odhan karaan iyo tacsiba ka diraan. Annana waxaanu saasaanu la qabnaa dareenkaana keenay innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Arrin adag ayaa dhacday, waxwaa dhici jireen, laakiin tan maanta ciddeen ku ordi jiray ciidamadeen ahayd ee aynu kaga duwanayn fawdada adduunka ka taagan, dowlad la'aantu leedahay, ismaqal la'aantu leeyahay, waxaynu kaga duwanayn oo iminka aynu ku noolahay oo ku fadhina waxa weeyaan hebel hebel hebelow dacwaan kuu qabaa ina keen. Waxay ahaayeen halbowlaha nolosha, masjidna lama tageen. Ciidanka ilaalada nabadgelyada iyo kuwa ciidanka difaacuba waxay inaga mudnaayeen iyo asluubtuba waxay inaga mudnaayeen ixtiraam. Waa amar amarka dhacay waqti weeyaan, laakiin tani way ka salweyn tahay. Arrinkan dhacay cid wale oo aanu arkay ilaa habeen hore, oo aan qof kastaa muraara dilaac ahayn, oo aan xitaa dareen qabyaaleed ka jirin, oo aan ciidina ugu aabba yeelin ciidina aanay lahayn si kale laysku wada raacsan yahay ee kuwii dhexdooda ay ka dhacday ay muraara dilaac yihiin ayaan qirayaa. Anna waa la qabaa. Waxa ay noqotay qaranka waxyeelo qaran, waxaan u filayaa dee waxaan inagaba saran weyn. Waxaan ku mahadnaqayaa dowladda, waxaanse maqlay wixii dee inoo qoray ee sharcigeenna ah in ay xukuumaddu ka mas-uul tahay amniga dalka. Amnigii dalka mid waliba dee jawaab buu leeyahay iyo ficil waxay qaban weydaan marka dambaan ku dhaliilo. Laakiin ragga waaweyna mucaaradkii shalay oo kale waxay lahay bandowgu waa maxay? Maanta iyadoo arrin hore dhacday oo dil hore dhacay oo kii kale magtii dhacday ayaa tana dhacday. Marka dowladdu siday wax u qaban karaysa ha u qabato. Bandowga hadday soo rogtay dadna wax la dhibi maayo, xoolana la qaadan maayo, laakiin hawshan taalla ayaa dabagalkeeda lagaga shaqaynayaa. Waxaan leeyahay yaan la sharaysanin wixii wax inoo taraya. Dowladda aan kula xisaabtanna maxaad qabatay, laakiin wixii ay wax ku qabanaysa haddaad soo hortaagto waxyeellay noqonaysaa. Waxaan intaa ku daray Ilaahay waxaan ka baryaynaa iyo dhammaan dadweynaha dhulkaa ku nool iyo xukuumaddaba inay sida ugu adag iyo socodka ugu adag iyo hawsha ugu adag iyo qabashada ugu adag inay qabato oo ay sharciga la horkeeno. Dadkii ay ehelka ay ka baxeen iyo qarankana waa ka tacsiyeynaynaa. Cid kastoo ay hawshaasi dhibaato kasoo gaadhayna waa ka tacsiyeynaynaa. Ciidamada qarankana waa ka tacsiyeynaynaa. Waxaan leeyahay innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ummaduna ummad ismaqashay ahayde, Ilaahay kuwo soo birbirha noqdeenoo dee wixii ducadeena la aqbalo insha allah bismillaahi kariim.